السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقت قروح بدن وحانا هي بكر حان عبد الله استاذ سونامي وضع سنة يسا صومها وحتكول ولسنت هاي امتحان كأنها تكون عادة صومها أما دوكسي سنة فصل كفون فور ها هذا أما دوكسي قد حسدتات كها هذا صوم مغل وليسي يس سؤال أنكو ويدي عبسيدة آد بقيسو ما وحي حال أطا هدفك كو هيستا cabsida aad cabsanaayso ma waxaa lagu dhahay hadii la baqo waa la guuleysanaya yaa ku sheegay midaas oo ku dhahay ustaad markii hore si fiican u baq kadib wad baaseysa taas waxaa keenaya adigaan sidaan oo dhan u baqanaya adigaan sidaan oo dhan u walwalaya su'aalahan ku weydiiyo ma la soo dagaashay gabar facaaga ah ma la soo dagaashay wiil facaaga ah oo naftaas kuu galay dabcan haa marka aad ardayga ahayd ama ardayada aad ahayd dugsiga sare aad soo dhiganaysay ilaa aad arday baa tahay marka aad ahayd fasalada hoose dhexe iyo saraba fasalada qaarkood laga yaab in adigoo form four ah aad gabdho badan isdagaasheen ma ahan dagaalka sifo wanaagsan oo qofka aqoonta leh lagu yaqaano ha ahaate ee waxaad soo gashay dagaal dagaalka markaad galaysay oo aad qofka la dagaalamaysay ma adigoo cabsanaya ayaa qofkaas la dagaalamaysay mise adigoo isdhiiriyey go'aan ku qaatay in qofkan aad meel isaga soo xirto warkiisa oo dhan aad iska soo gabagabayso ayaa dagaalka galaysay dabcan waxaad dagaalka gelaysay adigoo qofkan go'aan ku gaaray in aad laba ka dhigto oo aad meel iska soo saarto soo sidaa ma ahan dabcan haa gabdho badan oo adigaa awood u malaynaysa inay kaa awood badan yihiin ayaa waxaa dhacday in waqtigii kuu hiiliyey ood ka guulaysatay wiilal badan wiilal badan oo adigaad isdhahaysay wiilkan wuu kaa awood badan yahay alle ilaahay kuma aadid ayaad inaad isdhiiriday ku aaday kadibna aad ka soo guulaysatay haddaba haddii aadan isdhiiriyeyn weligaa waxaad ku jiri lahayd cabsida ah qofkan amuu kaa xoog weyn yahay amuu ku garaacaa haddii aad isku waasho amay ku garaacdaa amay si xun kuu riftaa haddii aad dagaalkeeda gasho laakiin kama dambeystii waad isdhiiriday adigoo geysi ah ama geysiyad ah ayaad waxaad wajahday dagaal waxaad gashay ayaad waxaad gashay dagaalkii alxamdulilah kadibna waxaad soo gaartay guul right soo sidaa maaha haddaba maxaa diidaya imtixaankan inaad sidii oo kale isku dhiirito kadibna aad guul ka soo gaarto waxaan kuu hayaa aniga waxaad u baahan tahay keliya inaad geysi iska dhigto aad iska dhigto wiil geysi ah gabar gaariyad ah oo aan saddex xabxaansho iyo afar xabxaansho qof bini'aadin ah soo qoray aan ka baqin ha ka walwalin waqtiga imtixaanka oo aan weli la gaarin wax walba oo weli aan la gaarin sida ay naqan doonaan ilaah unbaa og adiga ma ogid marka haddii aad maanta ka walwasho imtixaan aad bil kadib gali rabtid farxaddii maantana way kaa tegi tan markaad maalinka aadna farxi maysid marka waxba ha ka walwalin maalinta imtixaanka oo aan la gaarin hal maado iyo laba maado oo kugu adagna yaysan ku cabsi gelinin waxaa tahay farabadane intaasoo maado oo kale ayaa taqaanaa laba maado iyo hal maadona haddii aad imtixaankooda dhibac badan aad keeni weyso ama aad ku dhacdid wax natiijadaada wax ka bedelaya maaha wax natiijadaada wax ka bedelaya maaha niyadaada saafi ka dhig ilaahayna ku xir oo ilaahay ku xirno waayo ilaahay isaga ayaa go'aamiya guushaada isaga ayaa faraha kuu geliya guusha adiga waxa ku saaran keliya waa in aad dadaal la imaado ma waxay kula tahay qofka wax badan akhriya noloshiisii guud wax akhris ku soo kooba iyo adigoo laba maalin saddex maalin wax akhriya
inuu qofkaas un guuleysanayo adigana dhicisid miya maya qofkaasna wuxuu la imaanayaa dadaalkii ilaah uu faray adigana waxaad la imaanaysaa dadaalkii ilaah uu ku faray qof walbana inta dadaal uu sameeyey ayay ku xirnaan doontaa hadhow natiijada uu la imaan doono haddii imtixaankii aad ku dhacdidna dee naqo qof cashir ka bartayoo imtixaankii mar kale dib u gala ilaa imtixaanka markaad ku dhacdid ilaah baa ku imtixaanaya subxaanahu wa tacaala sidee bay gabadhaan naqatay markay imtixaanka ku guul dareysatay imtixaankii adduun markii qayb ka mid ah nolosheeda la taabsiiyey ma ku dulqaadatay wiilkaa dhibkii yare imtixaanka lagu riday miyuu ku dulqaatay sidee ugu falceliyey ayaa la fiirinayaa marka ilaahay baa ku imtixaanaya haddii imtixaanka aad ku dhacdidna dee qadar allaaha waman shaaa facal ku dheh ilaah baa qadaray ilaahay wuxuu qadarana way dhacaan sanadka dambena imtixaanka isku diyaari ilaahay ka bari in haddii imtixaankan aad dhacdidna inuu ilaahay ku waafajiyo sabarkeeda sanadka kalena imtixaankii u diyaargaroodidna uu ku waafajiyo ilaahay ka tuug haddii aad baastidna waa bati la rabay imtixaan walbo annaga aan galeen haddii aan ahay ardada soomaaliyeed waxaa nooga aadan ramadaan baa kasoo hormaray imtixaanka hadda sanadkan uguma jirtaba waxaa la galayaa juun waxaa la galayaa may waxaa la galayaa may ha may iyo juun midkood baa la galayaa imtixaanka maxaa kasoo horeeyo waxaa kasoo horeysa bisha ramadaan baa kasoo horeysa bisha ramadaan oo ilaahay habeen kasta samada dunida uu imaanayo oo dhahaya iweydiista waan idin siinayaa waxaa ku jira habeenkii leylatul qadriga ayaa qayb ka ah oo aan kaga faa'iidaysan karna imtixaan yar muxuu yahay ya imtixaan yar muxuu yahay fadliga laga helaya leylatul qadriga wax yar miya wax yar maa tanazzala almalaa'ikatu waarruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa madlaci alfajr inna anzalnaahu fii laylati alqadr laylatu alqadri khayrun min alfi shahrin alfi shahrin marka imtixaan yar muxuu yahay inaad dhahdo yaa allah abood malihi xeelad malihi waan dadaalayaa imtixaanka waan akhrinayaa ilaahu adina kaama maarmo eelahu imtixaankaa ii fududay masla fahannay marka warkeen waxaan ku soo koobaynaa ha walwalin waxaan wada la gaarin niyadaada saafi ka dhig ilaahayna ku xirno laba maado iyo hal maado oo kugu adagna waqti badan aysan kaa galin cabsidana waad og tahay inaysan wax faa'iido kuu keeninina ha cabsanin oo imtixaanka ka hor inaad dhimatadaaba laga yaabaa adigoo faraxsan dhimo intaas waa dardaarankayga haddii aad tahay ardayga baqaayo ustaad haddii aad baqdid ogow adigaa gacantaada isku dilay marnaha baqin waa mahadsantahay.